horaantii bishan sii dhammaanaysay ee mey ayay ahayd markii ay maleysiya shaaca ka qaaday qorshe ay ku abaalmarinayso waddamada macaamiisha u ah ee iibsada saliid qumbaha ay dalkeedu soo saaro. Dowladdan oo ka duulaysa siyaasadda kala faa'iidaysiga ganacsiga ayaa ballan qaaday inay abaalmarin cajiiba siinayso dal kasta oo si waafiya uga iibsada saliid qumbaha oo ka mid ah saliidaha loogu isticmaalka badan yahay caalamka. Dalkan ku yaalla koonfur bari qaaradda Aasiya ayaa doonaya inuu dalalka sida weyn saliid qumbaha uga iibsada uu abaalmarin ahaan u siin doono daanyeer guriilaha loo yaqaano orangutan, oo ah daanyeer laga helo jasiirado ka mid ah dalalka Maleysiya iyo Indonesia, balse u badan dhinaca Maleysiya. Xukuumadda Kuala Lumpur ayaa ku doodaysa inay tan uga gol leedahay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka ganacsi ay la leedahay dalalka wax soo saarkeedu ku xidhan yahay, iyo sidii ay waddamadaas u tusi lahayd inay la ganacsadaan dal dhankooda wax u soo huri kara. Wasiirka deegaanka ee dalka Maleysiya, Jahaari Cabdiqani, ayaa sheegay in tan loogu gol leeyahay sidii loo sii ballaadhin lahaa ganacsiga xuduudaha Maleysiya ka baxsan, gaar ahaanna midhaha iyo saliidda geedka qumbaha, maadaama ay Maleysiya tahay dalka labaad ee soo saara saliid qumbaha, isagoo shirkadaha saliidda dhoofiya ka dalbaday inay xidhiidh dhow la yeeshaan ururada deegaanka ee dalalka ay xidhiidhka la leeyihiin si loogu hagaajiyo dhirtan abaalmarinta loo bixinayo. Maleysiya ayaa arrintan ka soo sheegtay dalka Shiinaha oo sannado ka hor hadiyad ahaan waddamada la ganacsada u siin jiray xayawaanka bandada loo yaqaana, taasoo hadda dunida ku sii yaraanaysa. Daanyeerkan ay Maleysiya hadiyadda u bixinayso oo lagu magacaabo orangutan ayaa ah mid loogu tilmaamo kuwa ugu quruxda badan caalamka, waana mid quuta qalaabka dhirta iyo cayayaanka, taas oo kor u qaada nolosha deegaanka maadaama uu ka qayb qaato faxlinta dhirta uu ku dhex nool yahay. Soomaalida oo ka mid ah dalalka sida weyn u adeegsada saliid qumbaha ayaa dalka Maleysiya muddo dheer kala soo degi jirtay saliidan, gaar ahaanna nooca saliid naarajinta loo yaqaano.